intii beesha jeera oo ka hadashay dhismaha ereboorka galbeedka beledweyne raggaasaan taageeraynaa kuna salaame aan salaameynaa waxaa kaloo salaameynaa inta anoo ku hadlaya inta meeshaan fadhida codkeeda iyo codka jijeele ayaa waxaan salaameynaa oon soo dhaweynaynaa ilaahay idimkiis in allaalihii intii tiri ereboorkaasaan dhisaynaa kaas ereboorkaasaan dhisaynaa derisaan leenahay walaalaan leenahay islaamow dhammuu u furan yahay iyo gaal wixiiba ka dhoofaa oo ka soo degaa ayuu diyaar u yahay khaasatan reer hiiraan gacmo furunaan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha jijeele waxaan ku soo dhaweynaynaa in ninkii ka qayb qaadan kara oo dhismaha ka qayb qaadan kara in uu ka qayb qaato dhismahaas ninkii aan ka qayb qaadan karinna waa walaal jira kii ka qayb qaatana walaal jira waaye cid ka agsaaran iyo cid lagale midna ma jirto ereboorkaasna maalka inaan ku dhisaynaa jeebka inaan ka dhisaynaa ninkii wax ka qaadan karana welcome halkan waxaan isugu imaadnay war fiican oo farxad leh oo wax badan ku taahaynaya hadda ilaahay iskutaan soo duwey eeleboor laga dhisaayo gobolka hiiraan laga dhisaayo galbeedka hiiraan taladiisii hore baan u shoshee qaadnay laakiin hadda rag baa soo curiyey raggii soo curiyey codkaana soo gaarsiiyey anna isugu imaadnay inaan garab u nahay gaashaan u nahay aan garab taagan nahay oon soo dhaweynayno eeleboorka waxaa iskale reer hiiraan iskale reer hiiraana iskale waa eeleboor in islaam eeleboor nin kasta isleeyahay waa eeleboor reer hiiraan waa intay soo qaban qaabaysay oo isku soo garatay oo meel soo saartay ana intaasaan garab u nahay ayagaan soo dhaweynaynaa galbeedka hiiraan baa laga dhisayaa dee reer hiiraan baa iskale beesha halkan u fadhidan waa beesha jajeele raggii hore uga hadlay oo xamar ka hadlay aniganaan soo hambalyadaasi iyo bogaadintaas waxaa lagu hambalyaynayaa raggii kasay gartay in yacni ii sheeg annaga aan u baahan nahay horumarin annagana na yidhi horumarintii odayaashii u ahaydaa tihiin oo u sababta ahaaye waxaa laydinka rabaa inaad horumarintaas sida ay tahay aad u garab istaagtaan horay noo yidhi haddana allaylehe aan ugu u hambalyaynaynaa warka ay ka soo yeeray islaam cusmaan sheekh cabdi xuseen geedi wasiir iidow sanatar xasan iidow raggii odayaasha ahaay oo maxankur ahaaye waxgaradka ahay ama maxankur ahaaye ciddaan ookiyaalaha u ahay warkii ka soo yeeray hambalyo weynaan ugu qaadaynaa waa u hambalyaynaynaa walaalayaal war fiicana idinka soo yeeri waana idinka soo yeeri jiray oonkaa dadka ku garab taagnadeen baahidaa ku garab taagnadeen yacnii cidda ujeedka ayda ay leedahay dadkii tabar waa goonigeeda eh horay horumarinta ugu taagnaayaa tihiin hambalyaan idin leenahay hambalyaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad allahay idin barakeeya waana idinka sugayna tan kale waxaan rabnaa qayb yar inaan erabootka oga hadla ragaa ka hadla khayr allaha siiya erabootka aadaa loogu baahan yahay waa horumarinta cidda waaye waa la baxshay dhulku ku yaala dhul yacni ii sheeg waqaf loo baxshay waaye cid allaale ciddii wax ka qaban karta oo reer hiiraan eh ama mnaka reer hiiraan ka koraysa ku sadaqaysan karta ku garab istaagi karta falyatafadal waa la soo dhaweynayaa cidna waxba looguma yeelaynaaya cidna la maxan kuraa magaciisa laguma xumaynaaya ujeeddo kale lagama laha waa dhismaha ereboodka horumarin waaye waxaa ka horreeyay jid ka baxa meesha la yidhaaha jid ka baxa meesha la yidhaha guushaar ka baxa oo laamiga ka leexda ayaa jiray wuxuu tegay meesha looga talagalsan yahay ereboodka maa insha allah khayr allaha siiya laba aan ka hadla insha allah haduu rabi yidhah ereboorko ereboor hadda bilaabmaya ma ahan waa ereboor muddo badan aan kasoo shaqaynay waa ereboor aan soo geeda gurnay waa ereboor nadiif ah oo u baahan inta yarta u baahnay oo cago dhudhul ku dhufashada bese u baahan waayo waxaan taageersannahay nabadoonnada odayaasha siyaasiyiinta tiri ereboor aan dhisaynaa tiri insha allahu tacaala allah u kaalmeeyo intaas marka la helo waxaa loo baahan yahay horumarka reer hiiraan gaar ahaan galbeedka hiiraan oo ah ceelka riiga ahaa iskuulkii isbitaalkii caafimaadka dhammaan kow ma joogtaane horuu socdo
وروسود إن شاء الله تعالى سنة تركا محلين هاي ودن كان لوغا مهر هي ياسيغا اتكال أمغا المجرد محلين إيربورك هاسيغامكو أغنى هاي إلغ ريغس أسيغامكو أغنى هاي دمان إن شاء الله تعالى انت أس أسان أسيغا بلن غادي إنو نور إسنو أرحمنا عيد كاستو ديار روح وحو كسو دوينينا قلباتك قبل كيرا ومود إسلام كون لدقين أنا غرام كاسي ديسان تارجد لغا ماهن تارجد ماهن إسلام كيلاها كغيبا تانكا لو حانشيغينا باشي جيجال واح بدن أو بدن أو بدن أي قبل كاني ماذا يتمنيس ورمان تحد ديب النوير تقرون كي ورحسين الحمد لله الشكر لله علمي عام انتان لنا واسكرا عني قبر يويلي اوضي دالير ان قرون كاس لديس جيب كاين عنك ديس حانك لو اسكرا عني وان هاد دادكو شيغا نميو ادونكو حالير واح اركا مطافي واح قبا مديب انتان كور جيب كاين انسلوغي